kusoo dhawaada warka habeenimo macallin media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sarko meel ka furdaa wararka ugu dambeeya waa habeenimo jimca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirka arrimaha dibadda oo xilka laga qaaday roobli iyo madaxweyne farmaajo ayaa isugu tagay xilka ka qaaday isla markaasina arrintan ayaa lala yaabay si degdeg ah ayuu ku dhacday kadib markii uu kasoo horjeestay qoraal la soo dhigay barta twitterka ahi xiisad cusub ayaa ka dhex dhalatay wasiirka arrimaha dibadda roble iyo farmaajo wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya loogu magacaabay maxamed cabdirasaaq maxamuud abuubakar kaasoo bedeli doona wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka mudane axmed ciise cawad oo xilka si degdeg ah ama kadis ah looga qaaday wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya mudane cismaan abuukar dubad ayaa sheegay in wareegtadani ay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble kasoo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha Novembar ee sanadka 2020 wasiir dube ayaa sidoo kale sheegay in wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu magacaabay safiir mudane axmed ciise cawad inkastoo aan la sheegin safaaradda loo magacaabay xilka qaadista wasiir cawad ayay warar lagu kalsoon yahay sheegayaan inay la xiriirto muran ka dhashay warqad shalay lasoo dhigay barta twitterka ee wasaaradda oo dowladda etoobiya loogu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka tigray warqadaasi oo markii dambe boga laga saaray dhinaca kale wasiir cawad oo ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey go'aan ka qaatay xilka cusub islamarkaasina gebi ahaanba iska fogeeyey afka ayuu soo furtay wasiirkii caawa xilka laga qaaday ee arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn xilka kale ee loogu magacaabay isla wareegtadii xilka looga qaaday qoraal uu soo saaray ayuu ugu horreyn wasiir cawad ugu mahadceliyay madaxweyne farmaajo intii uu hayay xilka oo ku siman 2 sano madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4 Novembar 2018 abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda soomaaliyeed uga hayaa ayuu axmed ciise cawad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka digreetadii xilka looga qaaday cawad waxaa lagu sheegay in loo magacaabay safiirka dal aan la shaacin magaciisa balse waxa uu ku sheegay qoraalkani inuusan diyaar u ahayn xilkaasi waxaan halkan ku caddaynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto mid safiir iyo mid kale toona ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda axmed ciise cawad isla markaasina soo dedejisay xilka qaadistiisa sida lagu shaaciyey digreetada ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xilkaasi u magacaabay maxamed cabduqaadir maxamed abuukar ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in xilka qaadista cawad ay la xiriirto muran ka dhashay warqadda shalay lasoo dhigay ciwaanka twitterka ee wasaaradda oo dowladda etoobiya lagu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka tigray warqadaasi oo markii dambe laga saaray buga qoraal uu cawad soo dhigay ciwaankiisa shaqhsiga ah ee twitterka ayuu ku yiri waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda etoobiya qoraalka la wareejinayo ma matalo aragtida dowladda soomaaliya sidaa daraaddeed ma ahan mid sax ahi ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in sababta qoraalka looga laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda etoobiya oo lasoo hadashay xukuumadda soomaaliya taas oo dalabtay qoraal ka sii adag midka la tiray oo dad badan ay la yaabeen sida soomaaliya u taageertay dagaalka ka dhex socda dal kale gudihiisa si kastaba ha ahaatee laacibkii ugu weynaay xukuumadda rooble iyo tiimka madaxweyne farmaajo ayaa daaqadda ka baxay isla markaasina xilkii loo magacaabay iska diiday lama oga tiimka uu lasoo safan doono